شركان شراي دي براعكو قبتين سياسيين عقال وحقرد كسو جيدا قبل كتوك دي رايا وحي كهدلين حالة دي قودة دالك سمالي لانسي دوك ليتانا وحي دليلو سو جيدين هنان كاي دورشاد دالك وقبسون تي وحانا يدهدين وحي اللي لا يحتاج إيل ساكو قريب هورتا دولة دامانتا تكتاي إيل بيكا تكتاي وحي نبت جلسي هورتا وحي شراء وانو إلهي وقم حضنا غيرنو دادك وحي تهريبين موهياني وحي صوهري وين نبت جلسي مساجدنا وين نبتجلس ودع ودع يا سلامي وان لي الدولة دي إلى هاي جينا كين دافية بانو ما هذا قلنا غينا دولة عصوبة ما أنت لدورته وان لي أنا قو كو حظ ليا أفك بيش الجرحتيس صدح يلا واتن صن نضاد بانو دول قادنين وحنو شيء جا موسى بيحي ذلك وحي كدا عينا وادوك تومر خاتبات كوضتي وحكوي لا دين ذلكي أول بابي بيليه ولا كل ود جويي سقالي صدم قاشام بورات سيدا دوحتي لهذا بانو هيجن وحنو لا نح نتيجة دورشده ee lagu shubtay anaga wali cunahan oo may dhaafin oo maanaan liqin qolihii ku dhawaaqay ergaabo eeyaguna shirweynaha ku dhawaaqay iyo boorame deegaanka istaa joogaani waxaan leenahay shirweynahaas waan anaga marti qaadayna siyaasada xisbigan kulmiye anaga saaxada Soomaaliland way nagala baxday Soomaali weyn bay nagu sheegtay inaan Soomaali weyn noqono iyo inaan Soomaaliland noqonana gadaal baan ku soo sheegi doonaa wariyaha intii 7 sanadood ee Shiinaan xilka hayay iyo 3 iyo 2 dambe ee khiyaare wax magrufoon igu arkay miyaleedi waxaan leeyahay labadii nin ee hadlay waxay ku hadleen baan ku aayitanahay adduudu waa shalay iyo maanta iyo barito inagu weyn ku leysanay markuu la niyadiinu yaanay idin dhimin dabada iyo gudafarinta sangal waliba dadka dabada jooga xisbiga aad ugu halgamay waxaan leeyahay weynu ku leysanay guul buu gaadhay xisbiga wadani gaaray sharaf baa gaadheen niyada ku haysta waxaan leeyahay Muuse Biixi hadii lagu boobay oo lagu ri madaxweynaha tahay cadaaladna aanay jirin dadkii aan la boobay iyo xisbiga la boobay iyo masabiil baa lagu sii mise kursi bira lagu sameyn doonaa oo dadka hawada ka xukumi doonta waxa dhacday caruur yar yar ayaa gobolada lagu laayay inta xaqoodii iyo foodkoodii la boobay waa la dhaawacay waliba waxa loogu daray kursi maxaa loogu yiri waxa dhacay hanti boob baa dhacay waxa dhacday qaranimadii oo lagu loofray baa dhacday waxaa dhacay dakadii oo la iibiyay military laga iibiyay baa dhacay waxaan u leenahay waxa dhacay waan ka xulahay wax Soomaaliland u qalmana maaha wax Soomaaliland mutaysatayna maaha wax shacabkeedu mutaysatayna maaha waa wax uu aabo iyo hooyada u yahay xisbiga kulmiye wariyaha intii 7 sanadood ee Shiinaan xilka hayay iyo 3 iyo 2 dambe ee khiyaare wax magrufoon igu arkay miyaleedi waxaan leeyahay labadii nin ee hadlay waxay ku hadleen baan ku aayitanahay wax weeyaan kursiga xaaraanta sidaad u soo dhistaabaan weegina waxba ka hor ka dhicimayno Soomaaliland waa in yaro malgacad ku wada fadhida malgacadda hadii la ilaasho waayo way dhici doontaa nabadda iyo cadaaladda cadaaladda horeysa war cadaaladda marka la ilaaliyo ee cadaaladdu timaado ayay nabaddu imanaysaa igeesa kale tii wax iyaguna halkaas ay ka hadlay siyaasiyiin iyo aqoonyahan ka soo jeeda gobolka saaxil waxaanay taageereen waxa weeyaan Soomaaliland waxay ahayd qaran aan adduunka laga aqoonsan laakiin iyagu is aqoonsaday Soomaaliland bay mid ku ahaayeen constitution loo codeeyay 97% loogu codeeyay heshiis ku ahaayeen ixtiraaf bay adduunka ka raadsanayeen adiga maanta waxa ku yaala inaad aqoonsi Soomaaliland ka raadsato oo dadka wax tabanaya dadka doorashadii laga qaaday ee codkoodii la duudsiyay waxa weeyaan sidii aad maanta isku keenin lahayd ee aad talada dhulka u dhigi lahayd ee aad taladii ciyaalo kale aad u sameyn lahayd anoo ku noqonay wixii hore u dhacay iyo dhibaatooyinka iyo culayska ka bacdi dawladii 2020kaas la dalka u kala dambeeyay awoodii waxa la wareegay koox ama in yar oo isku duubtay waxay aad loo fogeeyay oo laga ilaaliyay sistemka dawladda iyo talada dalka inay ka mid noqdaan cidda cabanaysa in cadaaladda ka tagay baa yiraahdo oo saayidta nabadda ilaashada cadaaladda haddii marka hore nabadda ma xumaanayso horta waxaan taageerayaa shirka laga dhawaaqay gobollada Soomaaliland ceergaabo laga dhawaaqay gobolka saaxil degmada Shiikh gaar ahaan gobolka Togdheer ayaa horta taageerayaa dadka iyo dalka Soomaaliland ugu daneynayay waan ugu hambalyeynayna waxaan kaloo hambalyo soo jeedinayaa dhammaan muwaadiniintii xisbiga wadani ee soo halgamay